shamiitu keenay haddana asaga faaruq naga noqon haya waxyaabaha ay sheegayaan dikada kama dhoofto kamana dhoofin inta jubbaland ay gacanta ku haysay wixii ka horeysa manuu ma garan karno kulley anagu waxaan ka sheekeyn karnaa xilligii anagu aan jubbaland ay gacanta ku dhigtay jubbooyin waxaa soo celinayaan waxaan oran karaa horta waxa mucaaradkana way soo celin karaan oo horumarka kasoo horjeeda asan oran karaa waxyaabahaas unbaa mooye adugu ma kula tahay shabaab iyo jubbaland oo laba xabad iskala soo horjeeda waa dhaqaalo ku midoobi kartaa macnaha waxyaabaha minorka qofka bini aadanka caqliga leh oo insaanka ah fakerka ah waxuusan qaadan karin waa mugti waxyaabahaasaa la iska qoraya marka waa iska nimanka maaragtay meelaha ka qayliyo kale maaragtay waxyaaba maxishoodayaasha oo kale ka mid yihiin hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.